السلام عليكم ولاليال وفاضمة قاسم دايب وحن ربائنا نكح الله أرين وتضبطن يوسعوا عطسدين إنا نفلنقيه أما أن أسيفا فاهيه وحن ربا هرتي إنا نكب الله أبو أنده إن وان كحوما هاي إن اسفهن دارو إيد عدو أما با سيدي لغربي إن وحن يوسعوا قد بيم وايو إن أرنتان وارنتا كسابسان أسل كيغة وليس ويدينايو فاضوما ميتو بيانا ما أمحارا محيطة هاي داد بضان أيا إغلسو حريرين رونتي أو ربا إنان أن أوفاه فاهيو أرنتاس وكوال بلسان قارنا كدن قنايو أو إن إغاتو عطسلين إن أن أرنتان أن أصيفاه فاهيو رونتي سيدا أن شاقي قلتكو أنو إغاد دعاي وحا مناسبة هيد إن وقت سيو أرنتاس وأن سوفي عنا نوغا هادلو حدا أنا سوف بنايا إن سيدادو أبتين أنا ومقعي فاضم قاسم دايبا اللي رهدا شالي حوغا روان تابتاي خوفا أنا هاي إن وحانا ولي موقتا إن أرنتاس ولي مندي أساري هاي مركا حدا نقصو أن قصو نقضونا أرنتان إن dad badan waxay soo weydinayaan faaduma abahaadii u ahay sidii aan ii sheegay abeyga anigu qof Soomaali ayuu ahay ilaahay uu naxariisto wuxuu ka soo uu ku dhashay meel oo jilibi jamaama la dhaho reer waamood waay Jubaland ay ku taala abihiisana qof liqaano oo Soomaali waay oo isla meeshaas ku koray fariisa ayna meeshaas جيل كلهين ولي قد يدقنين حقه هو يدي سنة وحيد قف أو صومالي وردي أيال يرادا قبيل كي ما تورد يدنا حدا وحي أي قلان درتا سياسة الصومالي وكجران برلمان كنا مقعس أي كفديان أريجان أو إيه أرمضة وحن كهلا وحو أنتروبولوجيست أي كهلين وتاريخ بقصة ليسن هدهي دخنك تاريخ داسن وحي كعدشا شان بقول لح بقول وصنة كهر تذكر ديدة اي اين وحان الله دهو بحي كسو فرعمين ورمو وشان بقول لح بقول وصنة كهر ورديدو وادد ليخان وادد صومالي وانادد درتا كمدا مركا لنعاسو waxaan aaminsanahay in mudti kale to oo ka iman karin sababtoo ah dadkii qaan abeyga way u jeen qofku yahay xaqqa hooyadeedana ilaahay u naxristay amxaaram ma aheyn wax kasta waad ugu cayn kartaan waad sheegi kartaan laakiin halka wax aniga ogolaan doonin waa inaad amxaar ugu sheegtaan waa waxaan ka danqanayo waana waxaan dhibsanayo amma aad hata masiixi ugu sheegtaan labadaas wax mid aan ka aamusi doono ma aan waana mid aan ka hadli doono saas daraaddeed ayaan haddan ila hadlayaa dhinaca hooyadeedana waa la yaqaanaa shalan waa nin sheegay kalmudug liira ay ka soo farcanta ayal bur siba meel liiraahdo hayduna shakhsiyadeed iyo jinsiyadeed shaki kuma jiraan weligeedan amxaarama guursanin amxaarana way dhalin ilmo Soomaali ayay dhashay arrintan oo ay Faadumo amxaara kula dhalatay hadda koor waa nin sheegay abeheyga ilmo kala duwan ayuu dhalay hooyadeed abeheyga ayko anoo yar ayay kala tageen hooyo aniga soo korsatay aabe ima soo korsanin ilmahaasna way la dhasheen ayuu nooc Carabaa ila dhalatay waxaad rabtid waad sheegi kartaayo jinsiyada kala duwan waaye aabahayga ayaana dhalay labadan aad ka hadlaysaan oo ilaaha u naxriisto aad leedahay Itoobiyaan waaye asigaa dhalay booliiska ayay ka shaqeyn jireen kismaaye ku dhinteen ayna ku duugan ilaaha u naxriisto waa dad maantadan inta soo istaago iska keen celin karin oo aan nin sheegin karin waxa ay yihiin marka dadka dhinta amaanka inta loogu dadaalo bal qofka nool xaq xaqta daa xaganaysaan
ereygan oo ay dadka aad uga cajiibeen oo laga yaabo ay weydinayaan waxaa waaye Faadumo, maxaa ugu wacan in lagugu waco in aad tahay amxaar ama oromo aad tahay? Waxaan wax cusub ma ahan, qof walbaba oo siyaasad soo gala ama soo shacbaxa wax waa laga sheegaa, waana la caynayaa. Aniga uguma horreeyey ugumana dambeyn dooni, waa mid qof kasta oo soo muuqda oo Soomaaliya ee la kulanto ama uu la kulmo. Sidaad u ogtihiin, qof walba markuu siyaasad soo galo mucaarad ama dad waxaa jira kasoo horjeeda, waqtigan xaadirka dadka aniga dagaalka gaarka ugu hayo waa dad Facebook isbaaro soo dhigta, waa qof inta qaado videoga jajara editing gaar inta kusuubiyo ereyo isku soo celceliyo ama wuxuu rabo ka saarto ama ka suursada. Dadkaasna anigu saan kuu sheegay iguma horreeyaan. Qof walba oo siyaasi ama u soo baxay inuu dadkiisa wax u qabto ama soo muuqdaba waxaas waa laga suubiyaa. Wax loo baxayana ma ahan, shaqana loo joojin doonana ma ahan, meesheeda laga sii wadi doonaa. Adkaysigii iyo kartidiina waa u leeyahay waxaad rabtaan ama waxa la sheegaya hala sheego. Laakiin tan aan ogolaanaynin waxa waaye inaad amxaar igu sheegtaan. Taas waa mid aan ka yaqiiqsanayo, waan aad uga xanuunsanahay. Amxaar ma ii Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimadaydana gees loogama dhici karo, masiixina miyuu Muslimaan ah. Taas labadaas eray waa mid aan inta soo saago aan maaragtay aan ka hadli doono. Wixii kaleeto aad sheegaysaan sheega, mar diin kusoo lagu soo hoos dhunto, mar lagu soo hoos dhunto dhaqan, mar wax kale lagu soo dhunto, mar oo qofka shaqsiyadiisa taa gees looga dhaca, sharaftiisa gees looga dhaca, dumarnimadeeda gees looga dhaco, hooyonimadeeda gees looga dhaco, xaasnimadeeda gees looga dhaco, taas diyaaran u ahay. Wax kasta oo imaan doonana diyaaran u ahay. Sadadkayga anaa xabadka usoo garaacday, anaa guriga uga soo baxay, una taagan maanta inaan dhiiggeyga dididkeyga inaan uqubo iyo maalkayga aan siiyo. Caay waxay iga taraysa male, barbaqaanda waxay iga taraysa male, ima jabinayso, ima joojinayso, xoogina inay isii siiso laama ogiyahay. Intaas banaanka barbaqaandada la ordayso oo magaca dadka uga ciyaarayso, wallaahi waxaana dembi dhaaf ahayn iima keenayaan. Alxamdulillah, qof asoo dalkiisa raba dadkiisa waxa inuu u tara raba, dhibaato badan kala kulmaayo ama la aflagaadeyn ama la caynayo waxay ka mid tahay dagaalka dalka loo hayo, dadkana loo hayo. 19 musharax ayaa madaxweynenimada u tartamayso, 18 waaye haddaa aniga la igu darin. Intaas dhan anaa kasoo muuqda oo maalin kasta afka lagu hayo la daba ordayaa. Marka taas waxay kuu muujinaysaa jacaylka dadka ay qabaan iyo wanaaga ay la rabaan. Qofka la jecel yahay laga hadlaa, loo buraanburaa oo gabay loo tiriyaa oo markasta afka lagu hayaa, alxamdulilah, taasna diyaaran u ahay. Marka waxaan rajaynayaa arintan hadda inaan maaragtay nii falanqeeyo aad fahmaysaan meeshay waxa ka socdaan. Maanta waa tan, berina wax kale noqon doontaa, beri dambena wax kale imaan doono. Taasna waa wax diyaar aan u ah. Amxaar ma ihi, masiixina ma ihi, Soomaaliyaan ahay. Intaas ka badan haddii wax kaleta loo baahanyahay in la ogaadano waa free, aad igala soo xiriiri kartaan, waana ka hadli doonaa. Waxaan farxad un u arkaa intaasoo musharax oo hadda soo taagan, halka qof oo si toosa niila xiriirta, niila hadasho oo life-ka xataa niila soo xiriirta inaan anigaan ahay. Waxaan ahay musharaxa keli oo ololaheeda barnaanka soo dhigtay. Waxay rabto inay qabato xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga nabadda inaan anigaan ahay. Intaasoo qofna inaan kasoo muuqdo sharaf ayaan u arkaa. Waana guul usoo hoyatay dumarka, waana guul usoo hoyatay Soomaalida,
lama neefi doono shaqadan meesheeda laga sii wadi doonaa wax kastoo imaadana diyaar ayaan u nahay oo dhaxda aan ugu soo buuqsanay dagaalka meesha laga sii wadaa halgankana meesha laga sii wadaa waa mahadsan tihiin inta ila soo xiriirtan oo iga codsatana inaan maanta aan arrintan ka hadlana waa kana hadii wax kale aad u baahan tihiin waa ila soo xiriiri kartaan waan ka hadli doonaa marka waad mahadsan tihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته